haddaan beesha reer galaad nahay dhammaan mareexaansade waxaan ka dalbanaynaa ama ka codsanaynaa in aan ka dhexelno matalaadii ee reer galaad uu lahaa. Matalaaddaas waa matalaad uusan reer galaad ka maarmin, mudan yahay, mareexaanna ku dhex leeyahay. Walaalayaal, saad ogtihiinba beesha reer galaad waxay degtaa dhul balliciisa dhan yahay ama iskuweerkiisa dhan yahay 400 kilomitir, waa dhulka la yidhaahda Diirhare. Waxay degtaa 7 degmo ama 8 degmo ee gobolka Gedo ka kooban yahay, degmo aysan ku noolayn ama aysan hanti ku lahayn ama aysan daaro ku lahayn ma jirto. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa mareexaan sida haddaad tihiin inaad nala raadisaan kursigii matalaadii reer galaad. Dadku inay walaalo yihiin, qolo walba waxaa ku san qolada kale inay ku san tahay. Ciddaan mareexaan bay ka mid tahay, waa soo socotay, waa cid ciis ah reer galaad, iyadoo taagan baa sanad walba mareexaan qaybsadaa kuraas, waana laga tagaa, halkii baa looga tagaa. Taas wax ay mudan yihiin ma aha, dadku waa walaalo, qolo walba waxaa ku san baa qolada kale ku san. Anigu run ahaantii weligay meel qabiil wax ku qaybsanayo 2016 baan ka tegey Kismaayo, weligay intaan noolaa wax la qaybsanayo qabiil qaybsanaya kaasaan ka joogay. Niyad jab weynna waa kala imid, dadaan waxba isu ogoleyn oo wada walaalo ah oo wada deegaan ah oo nin walba wax la cararahayo weligay ma arag. Kacaan baan kusoo barbaarnay, kacaankii barakaysnaa oo qofka lagu qaadan jiray waxbuu qaban karaa iyo waxtar weeye qofkaan. Wixii wax ka bedelan baa dhacay. Marka reer galaad wuxuu rabaa, oo maanta shirkaanu idinku qabtay, markhaati inaad ka noqotaan, xuquuqdiisi inaad la raadisaan. Xuquuqdii reer galaad xaggee jirtaa? Yay ka mid yay wax la leeyihiin? Reer galaad urmidig waxa lama laha, waa mareexaan, waxba ka dhexeeyo, laakiin qayb marka la dhaho waxba lama laha. Xasan Gaashireedle waxba lama laha, Isaaq Gaashireedle oo dhan waxba lama laha, Maxamed Daawuud waxba lama laha, Ciis Maxamed bay wax la leeyihiin. Ciis Maxamed, reer galaad xuquuqdiisi Ciis bay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay, dadku waa walaalo. Kursigan maanta ito nin baa ku fadhiisanayo, kursigan inuusan kala dilin wadajirkeenni iyo midnimadeenni. Wax walba waxaa ka weyn midnimada iyo wadajirka ummadan. Wax walba waxaa ka weyn wadajirka iyo midnimada ummadan. Waxaa loo baahan yahay Ciis Gedo, waxaan filayaa waxay leeyihiin 4 kursi. Reer galaad halkaas xuquuq u leeyahay. Sanadkan waa soo taagay. Waxaa loo baahan yahay inaad kursigii reer galaad ikhyaari wax ka raadisaan oo meeshuu jira kala doontaan, oo walaalahood haddii iyagu ogol yihiinna ay bixiyaan, haddii kalena aad wax ka raadisaan oo kursigaas ciddaan matalaad bay u baahan tahay. Sida qof walba ugu baahan yahay ayay qabiil walba sida ugu baahan yahay bay u baahan tahay. Hadda ka horna ma aha soo bandhigidan, waa ka horreysay. 2 jeer horaan shir qabannay, waxaa u dambeeyey shir lagu qabtay oo muddo weliba socday, hoteel la yidhaahdo Ramada. Mareexaan oo dhan ma ahayn, reer Faarax ugaasi reer galaad bay ahaayeen. Ballaqaad baa jiray, waa joogaa raggii haddeer maaragtay shirkaas hormuudka ka ahaa, waa ii muuqdaan. Ciddii reer galaad ahayd kursigeedii bay u baahan tahay. Waxaana filayaa dadka hadda ay la hadlahayaan oo waxay weydiisanahayaan inaan kow ka ahay, maxaa yeelay waa lambarada la tilmaamahayay baanu ka midna. Horta waxaan rabaa soo dhowaada awowayaal, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin inaad waxaan la weydiisaan, waad mudan tihiin, waase ka jawaabi doonaa haddii aan la idmo. Munaasabaha noocaan oo kale marka lasugu imaado waxaa loo baahan yahay munaasabadii dantii laga lahaana in laga gaaro oo la meel dhigo, wixii kale oo dan oo dadka ka dhexeeyana looga faa'iidaysto, oo ilaahay idankiis hadday diini tahay oo laiswacdinahayo iyo hadday tahay maslaxadda dadkaba in looga hadlo, maxaa yeelay mar walba laisma heli karno. Waa munaasabada wixii laisku helo, munaasabaduna waa yaryihiin.
dadkii dadka isugu yeeri lahaa oo dadka madaxda u ahaana dad isugu yeera ma ah. Waad ogtihiin hadda kuraastaadna weydiinaysaan dad baa noo matalo oo ama xildhibaano ah ama golo sare ah ama golo hoose ah ama wasiirra ah. Afar sanayna meesha joogeen weligiin ma aragteen. Afar sanayna markaa meesha joogeen hal shir ah, hal shir ah Allahaba ka dhigee oo beesha sida wax garadkeeda inta Muqdisho joogta inta kale waa maqan tahay oo isugu yeeraan weli ma aragteen. May ahaa mid idhaha maxay fiirinaysaan? Mar hadday saas tahay waxaa marka loo baahan yahay arrintaas ayada ah in la isweydiiyo oo la isku baraarujiyo. Maxaa yeelay waqtiga waqtigiisa kalaa soo galay, waqtiga waqtigiisa kalaa soo galay. Maalin walba intaan dad dooranno, maalinta aan u dooranay maxay ahay mas-uuliyaddayda kurkayga aan u dhiibanay inay u dambayso oo mid la socda la waayo oo wixii annaga cadow nagu hoona dilahayo ay la shaqeeyaan waxaan qabata ma ah. Horta ogaada reer garaadow, haddii Ilaahay maanta wax in calfo ninka uun meesha tegi doono, haddii Ilaahay u calfo ogaada inuu sidaas u noqon doono iyo inuu isbedeli doono. Shirkan baan uga hadlaynaa haddii aan leedno. Taas waa saas. Tan kaleeto waan usoo noqon doonaa awowayaal codsigiinni iga raalli ahaada munaasabaddan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Annagu waxaan nahay mareexaansade, waxaanu degannahay Jubbaland. Reer Jubbaland baana horseed u nahay gobolka ugu ballaaran oo uu ka bilowdo oo weligaas Jubba uu ka bilowdo oo 8 degmo ah qolada degan baan nahay. Inta kalena waxbaan ka degan Jubbaland. Maanta waad ogtihiin marxaladda ay ku soo gata tahay dhibaatada haysato. Waxaan dhib oo nahayo caruuraha iyagii iyo maatada iyadii in diyaarada lagu garaacahayo, dhinac Axmed inuu ka garaacahayo, dhinac Kenya inay ka garaacaso, dhinac niman kale oo yaryar oo wadaado isku tilmaamay ayaguna dhinac ka haystaan. Dhibkana haysa waad ogtihiin. Wax noo maqan oo arrinta ayadaa noogu maqan inay Ilaahay idinkiis wax ka qabtaan oo aan sugana miyaad ogtihiin? May ahaa mid idhaha? May wey. Haddaad haysataan dowlad noo maqan inay jirto, dowladu nooma maqano. Xaqiiqadan isu sheegaa la rabaa. Maxaa yeelay dowladdu waa dowladda iyadii Ilaahay idinkiis inay wax nala qabatay ahayd. Dadka Soomaalida ay dowladdu tahay baan ka midna. Waxaan lagu dhacaysana waa arkahayaan awooddii iyo jundigii iyo awooddii ay ku qabatay meesha la yidhaahdo Galmudug. Dowladdu way leedahay ma dhicin. Waxaa marka loo baahan yahay mar haddii saasan aragnay dad deegaan deganna nahay oo wax garanahayo iyadoo aan kaashanayna dadka iyagii Soomaalida ahaa oo nala deganaana walaalahayaa dhibka nagu wada dhacayay inaan tala yeelanno, inaan tala yeelanno wax qabsanaa loo baahan yahay. Horta taasuna waa iga dardaaran. Waa midda maxay ahayd aan leeyahay aan u xasuusinahayo Ilaahay inakiis yaa noo maqan aan leeyahay wey, cidu nooma maqno. Inta yadaan iyo inta naga maqan ayaa loo baahan yahay inaan wax qabsanno. Haddaanna wax qabsanna wax noo qabanaya ma jiraan. Waad aragtaan maalin walba diyaaradaha nagula garaacahayo, warihii baa la garaacahayaa, ceelashii baa la garaacahayaa, magaalooyinkii iyo tuulooyinkii baa la garaacahayaa, caruurta iyada iyo haweenka iyaga iyo dadka iyaga baa ku leeanaya iyo xoolaha iyaga. Wax ka hadlaya ma arkaysa dadka madaxda noo ah hal qof oo ka hadlaya ma waad aragteen? Aamiin jeesow baa noo hadlayo day, waana xildhibaano Soomaaliya khayr Allah siiyo. Ninkaasaa ka hadlayo hal kale oo dadka annagu aan ka dhalannaya oo ka hadlaya arrinta ayada ma jirto. Waxaa marka la rabaa dadka doorka kan la dooran doono oo 17 xubnood ah ama aqal sare ha ahaadeen ama aqalka dhexe ha ahaadeen inay dadka ayaga haya kale inay la mid noqon oo laga fiirsado oo cadiifado iyo qabiil ayna qaadanayaa maanta wax noo qaban karo in la yiraahdo loo baahan oo waxa ayaga iyo wax la mid ah mar dambe nagu dhicin oo dad noo shaqeeyo oo noo hadlo oo taagan oo habeenii maalmi soo joodo oo la xisaabtamo dowladda dadkoodan isku duwo inay noqdaan baal rabaa dadka ayaga. Taas waa iga intaas. Tan kaleeto mar arrimo yaroo meelaha ka dhacay baa jiro. Taas marka gaar baan uga hadli doonaa haddii aan leedmo. Odayaal baan nala hadlay laakiin si gaar aan uga hadli doonaa haddii aan leedmo. Waxaan usoo noqonahayaa marka codsiga reer awoowe reer garaad yaan usoo noqonayaa. Awooyaal, waad mudantihiin kursi inaad leshaan. Walaalaha yaa tihiin inaad nocodsataanna waad mudantihiin. Waxaan filahayaa Ilaahay idinkiis codsigiinna waa soo dhaweynaynaa. Waan soo dhaweynaynaa. Ilaahay idinkiis
dadku waa ogtihiin oo waxba lagu kala taagtaagay hal baa loo arkay xilliga Albaqaati xilligi haddana wali wixii ayaga sidee bay u taagan yihiin waxa kale haddana soo kordhay saddex kursi oo sanatarra ah oo midna uu yahay Ilaahay idinkii galgaduud labana ay yihiin Ilaahay idinkii meesha la yiraahdo maxay Jubaland ay yihiin waa soo kordheen aniga aragtidayda maxamuud ah kuraasta ayada waxaan u arkaa kuraas qabiil gaar u leh inuu san ahayn kuraas dadka ka dhaxeeyay inay yihiin oo nin walba oo beesha sada uu raadin karo una tartami karo lana siin karo sidaas aan u arkaa oo san ahayn hadduu hadda maanta helo berri anaa leh xaaladiisu inay noqonin haddii maxay ahayd idinkii asxaabi asatuuq aan leelin taas haddii codsigii aad soo dhow noo soo joodiseen haddii aniga maxamuud la isaajiyay oo ilaahay makaroofanka ay dhibteen waan soo dhoweynaynaa codsiga reer Garaad waxaan maqlay nin niman meel jooga nin wadaad inta wacdiyayba wuxuu yidhi shaydaanka ha la qabto shaydaanka ilaahay inuu qabo ha la qabto shaydaanka nin marka gacantu saa u tolayd baa jiray oo waa inuu gubtay iyo ma aqaana iska tolay markaasuu yidhi anigu horaan ba u hay anigu horay yaan u hay annaga codsigaas haddaan reefaar xogaas nahay wax mar ka badan baa codsigaas nala weydiiyey waana bixinay annagoo kursigaas qaybtii haddaan annagu haysanay iyo haddii mareexaan kale haystay haddii ciise haystayba annagu doorka aan ku lahayn waa bixinay fadhi baan ku bixinay fagaaraan ku bixinay ninkii markaa noogu daan weynaa ayaa guddoominayay oo ahaa qamaan axmed yare ugaaska beesha sadaar markhaati ka ayo fadhiyey marka annaga codsigaas xaggaasu naga weli walaalaa laba jeer bay arrintaasu naga soo gudubtay sidiibuu naga yahay kumaanan soo laaban lalee maxaan ugu dhacay maxaan saan u nahay qabiilada waa ka harnay wax baa la daldaalhayaa laakiin meesha jirta lama fahamsan weli lama fahmin waxaan dhihi lahay marka ha la fahmo naftaydiitina waxaan u dardaarmaa walaalayaal dad ee helaan nahay waxaan u malaynaa dadka meesha fadhiya waa dad qaraabon isku soo raadsaday waa dad ehel isku soo raadsaday waxaan dhihi lahay marka ehelkeennio cabsida ilaahay subxaana watacaala usu dardaaranna meeshaan ku liibaanayna halkaas wey meeshaan isku jeclaanayna halkaas wey meeshaan dad ku noqonaynana meeshaas wey waxaan dhihi lahay marka arrintaa walaalayaal qof kastaba ha tixgeli qof kastaba meesha uu joogo hadduu masaajid ku jiro iyo hadduu diyaarad saaran yahay hadduu markab saaran yahay hadduu doon saaran yahay cabsida ilaahay subxaana watacaala xasuusteeda mar kastaba ha ku taagnaato ikhwaanii intaa waxaan ugu baxayaa inaan isu dardaarno maadaama ehelnahay oo ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay ya ayuha aladiina aamanu quu anfusikum wa ahliikum naara naarta waxa weeye ehelkiina iyo naftiina labada ugu digow leeyahay maadaama ehelnahay inaan isaga gudubno marka waa shay waajib marka waxaan dhihi lahaa walaalayaal intaa waxaan u dardaarmaa naftayda tiinaba intaa ka bacdi soomaalida waxay tiraahdaa baadida cawata baha laga dhacshaa baadida hadday lunto waxa weeye xoolaha sumada lagu raadiyaa markaad aragto geel raahbeel oo baadi cabashada la sheega waxa weeye waa inuu neefka suntan yahay ama uu ninkii lahay ku yimaado ku yiraa geel saas isaad isaa isaa ama loo saas isaa ari saas isaad walaal uu iqabo walaalayaal reer Garaad waa cawdeen waana ka muuqataa meesha nasiib wanaag horta maanta aniga urmidigaana urmida kamayna cawan bannaankaan u dhigi laheen yah waxaan dhihi lahayn nimanka ay ka cawdeen walaalayaal waxaa la dhigo war ha guryaha lasu celinaayo ee dhulka la haysta nimanka dhulka qaataaba dhulka soo celinaayo ku haya war kaaliya dhulka naga qaata yah ha lasu celiyo dadka islaamka waxaa la rabaa inuu qofka kale yiraahda war hebel muxuu ku fiican yahay war hebel maxaa nooga habboon war hebel maxaan siinaa qofka dadka inaa xisaabtamaana loo baahan yahay waxaanaa qabiil baannahay laakiin qabiilka si uu ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay inaa ugu dhaqanaa loo baahan yahay laakiin si ka bedelan aan ugu dhaqanaa oo ah sida basasha la yiraha basasha haddii lasii fiiqo lasii fiiqo lasii fiiqo waa dhammaanaysaa wax saasaan ku dhaqannaa marka ilaahay subxaana watacaala inaan ka baqna aan soo hambareebna aada bay farxad waxay iigu tahay
aad bay farxad wax ugu tahay intaan hotel ho isku yimid oo wax warsanahay oo wax siinaya waa wax lagu farxa weey wax wax isku diidan arki jiray haddii maanta walaalka igu san iyo kugu san wax isku siinayno ma sha Allah een waxaan rabaa in marka in dadku inta kaliya ma rag banba wax tabanahay in saas wax la isku siiyo lagu walaaloobo la isku hareemiyo een saasana tolku ku macaan yahay maanta ii hoob barina AC oo kan kala kan yar la siiyo waayahan dambe waxa la xamaanayay beeshan reef arx waas waxa la duubkiina waa qaateen madaxnimadina waa qaateen waxana ma hanbeeyaan waayahan ku xamaanay maanta waa bixiyeen ma sha Allah waa bixiyeen maanta way bixiyeen noor seedeen marka inteeda kale waa ku dayayna waxa rabnaa rag waxa jira marhaan yar yar oo aan siigada lagu dhaafa jiray ragaasna waxa la siiyo Allah hanbeeyo oo garabka midigta hala 15 taaban oranaya aan aad baad ma sentir khiyaar annaga marihan meel badan oo kala dadiga qolyeena reegudka ama reejublaane waxaan dhigi jiray walaalka waxad ka doonataa ka deeq wixii lagu dhawaaqo oo liira wal bixiina qol waayel waa qolof geed ka dhacday la dhigi jiray waxay ahaan jirtay wixii la sheega ama la tilmaamo sida loo tilmaamay ama loo sheegay inay u fulaan insha Allahu walaalaha deeqay waxaan ka rajaynaynaa inay dhamaashtiraan annagana waxaan ku garab istaagaynaa hadii Ilaahay raali ka noqdo way culays soo jiray inaan la qaybsano idin la wadaagno sidii aad u deeqdeen aan idin la deeqna hadii Ilaahay raa oo sahan markii aan anaga soo dhaxgalna waa mudan yihiin waa istaahilaan waa ku aadaan laakiin waxa jiray waxa la qaybsaday oo toos loo qaybsaday ma jiray booba jiray qol walba waxaad moodaa inay ciil qabto aniga aan qolada aan ka soo joodo oo hadda kursiga haysta waxay leedahay wax badan aan naga maqan meesha wax ku maqan yihiin ma naqan ilaahay wuxuu nu gaarsiin doonaa haddii aan wada noolnahay ama ummad ay naga soo harto dhalacad inaan dhigano la yiraahdo walaalaas lagu kala bixi doona intaan ka gaarayna taas oo qolo walba bal orodkeed uu la soo gaadhay adduunka waxa uu orod gaaban baa la yiraahdo nin hortiisa laga lexdo ruuxa hortiisa dad ka lexdood orod tiraahd meeshaani afriik kulku orod waa daalay isaga xurtoona gadaal soo fiirinayad arkaysa bal intaan ka gaarayna dhalada tulnimada iyo xabiibnimada iyo walaalnimada markuu dhibka jira oo qoyska hala difaaca dadka iyo dalkaba hala difaaca la yiraah wadoogtiin raasu qaylisana qolada maqan waa xamanaa waxaan niraa reebel waa maqan yihiin xaggay jiraan maxaa ku dhacay goobaha dagaalka laguma xaman jirin goobaha wax qaybsiga yaaynu wa xamanina nimanka hoosa loo fiirin markuu dhibka jira dadka dadku horreeyo furmaha gala dagaalama madaxnimada u dagaalama magaca difaaca maalka difaaca dhulkii difaaca sharafkii sada difaaca ay ahaayeen dadku horreey dadka ay ahaayeen haddii uu wax la boobay oo dadka ay banaanka ku boobeen ay iyaga laftooda wax tumeen tala xuma isaga timida qayb inta la qaybsaday dadka isugu maadeen aan san wax u qaybsan la yiri ma jirin qolada didi artay wax ka soo qaateen waxaan wali sharciyay qof walba waa iska qaat aan rabnaa maanta ogaan ka soo baxana waxaan milaynaa inuu taladii axmed guure iyo meel ka fiican ama runo sii dhigo doono hadii aan markaa inaan wax dooranaa waa inoo muhiim ah anoo waa siinay waa ku abshareynay beeshan reer ugaas ee halkan xuska loo soo gudbiyay si ugaas imaa u jawaabeen ayagoo waa ku maasiihin waxa la yiraahdaa anta marka caanaha lagu shubo waa la lulaa mar aagaanka buuxa mar ahaanta buuxda waa in la yado kugu san kugu san subaga burcadka ha ku dhasha hadii haanto caanaha la aamusto oo yirta aagaanka ku soo celin ama aagaanku caanaha haanto uu ku celin subagu ma dhasho marka kugu san ba halkan ka yartay kugu santaas waxa weeyro ugaas waxa yiraahdeen waan bixinay warka reer ugaasna waa dikreeto haddana beesha sadana markhaati baan karnaa ogaada annaguna markhaati baan karnahay aadna waan u soo dhaweynay qoladii loo laga codsaday aad bay u mahadsan yihiin oo si gobolnimo leh
oo ugaasnimo leh oo protocol leh bay uga jawaabeen anagana aad baan ugu soo dhaweynaynaa waxaanan leenahay halkaas aan ku wada doono oo ku wada raadino intaas markaan ka gudbo waxa jiray oo aan arintan uga yara faa'iideysanaya baraarujin yar runtii sida uu nabadoon sheegay ninkii loo oran jiray Maxamuud Cabdi baylahadu way fara badan tahay annaguna ma kala maarano qoys yar oo koobana waan nahay maanta sida aan nahayna cid looga sheekeynahayo oo aan ku baraarugsanayn runtu ma jirto arintuna waxa weeye rag iyo rabbi bay u baahan tahay rabbi iyo rag bay u baahan tahay meesha ay maanta naga marayso haddii aan nahay beesha meeshaan fadhido meesha ay maanta naga marayso meel ay weligeed naga soo martay ma ah marka dhan kasta laga eego baylahadana haysato iyo cadowga nagu furan iyo sida aan nala kugu raxanreebaynin waxa weeye maanta meesha ay naga marayso weligeed nagama gaarin waxaa loo baahan yahay tolow arintaas baraarug bay u baahan tahay gogoshaan waa gogol khayreed waxaan uga faa'iideysanayaa arintan halkaan yaa looga harin midii hadda halkaan maqsadka ahayd way dhamaatay waxayna ku dhamaatay si qurux badan laakiin wax badan baa daba yaala iyo baylaha iyo boog fara badan oo ninan caawa ku baraarugsanayn uusan jirin una baahan in maaragti si degdeg wax looga qabto tolka horta dadku madaxweyne leeyihiin madaxweynuhuna wax sahlan ma aha soomaali marka la fiiriyo qofka hadda markaa madaxweyne leh qabiil kale wuxuu waa iska qabyaalade wax sahlan ma aha hadda dadka anigu wax dad baa waxay leeyihiin marixan madaxweyney haystaan buuqa may ka daystaan aniga hadda waxaa ila qurux badan meesha buuqa badan inta laga daayo oo la sameeyo guddi wax garanaya oo madaxweynaha loo tago madaxweyne soomaaliyeedna waaye gobolkana isagaa xukuma jifana waaba jirtaa haddii la rabo jifada waxa laga daayo oo gobolka wuu xukumaa si degan oon iskhilaafsanayn oo dhan madaxweynuhuna uu wax ka og yahay guddigaasna uu mataqaanaa jiro in wax loo raadiyo buuqa badan laga kala daayo annagu waxaan leenahay inaan idhaahno walaalayaalow mar haddii walaalihii codsadeen hore isku hormarteen haddana markhaatiaan ka noqonno kursigiina bixiya anan kugu ducayno ayagana waxaan leenahay reeabtigay raggii meeshaan joogay inaan wax badan qabanin baa yaa la qabtay yaa la sheegay nin wax qabanhayo dadka ka gadmahayo qiimile adinkuna keena annagana aan raadinno in ku garab istaagno bahashana kuma imaado jiif kuma imaadee nin ree guri ha yidhi baa la yidhi meeshi geeriga nagu qaadi kul sul badan waa isku jaba bahasha marka waxay u baahan tahay in dagaal xoog leh xamed xoog leh iyo loobin xoogan loo galay u baahan tahay lilaahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa sayidina maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ama bacdu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu awalan allah mahad iska leh uma waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo ajiibay gogoshaan ay beesha dhigatay reer garaad intaas kadib waxaan rabaa inaan cudurdaar sameeyo khalad hadda dee ninkaygan odayga ah khalad baan galay waxaan cudurdaar ka bixinayaa odayaashii halkaan inay ka kacaan aan usoo jeediyey in badan ha iga raalli ahaadeen waa khalad aan galay weeye qofkuna waxa weeye khaladkiisa markuu ictiraafo rabbigii abuurtay baa cafiya marka waxaan codsanayaa inaad cafidaan ood raalli ahaataan insha allah waan ku cafinayn inaad tiraahdaan baan rabaan in idiin hadlo maragi ma hadlin waa yahay intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalay soo jeediyeen walaalihii reer faaraxugaas oo muxuu ahaa waan bixinay ahaa raggii matalayay way bixiyeen laakiin waxaan rabnaa nimankan reer garaad waxa weeye wax way raadinayaan way dadaalayaan laakiin raadkay hayaan raad wax ka muuqan karaan ma ah aniga waxaan leeyahay
ماشي وحجرين والله قرتي باشو السنة تريدين كلام جرتو لبضح الدبانة بحه والله من ليدهن هدي واحد ليدين سينيو هل كسو يستاجو أو سو وجهه حلبان كان يا حلبان كان مد ينتر هذا بالرواة لكن سنتر سنتر كاسيو حوي حتى شينا إسكا وحكله ماها واحد يدين كمال يدين يا لود ليدهن ماها واحد إسلي هنا ماها وجوني وا وواحد لا ترتمو مريحان بود هيا سنتر كاسيو يسوني دكون نقول ندبل حاجات لبضان حلبان وبحه والله دو حكله ذهين لبضان حلبان حقه هذا بحه والله هني يجلس لبضان مد إسكا بحسه هدي الله يدمو وامد مد كله وعلى غير ما كان رأي أحمد يوحى كل الرداء وهاي نبى إسلام وحكم دفتر ليه يو وهاي سلهن مركز وحي تري ولا ليه على عشي والله إيل كان كوفا ديا إيل مركز والله مد كدرم بانكو كوفا ني هذا دي فريسته وار وار وعير الدين شيءه ماشنا وحنا لسي يو ولا ليالو يو وحن وحبكم بحن سلطنة الصومالية waan ku qiyaasay anay ariban raacay hadda ka hor reer baan u weynaa ari badan waan lahayn horba la idhi jiray markaa waan hori jiray saadu horeeyso adu celinaysa u celinaysa meel wax ka fakanayaan gabiibuu ka wada fakanayaa xagana kuwa ka fakan kuwa xagee ka fakanayaan saldanada waxba la isma siiyo Soomaaliya waa inaad hoog wax ku raasato waa inaad orado waa inaad qayliso waa inaad baabuur ka dhacdo xataa kuwa derbis ka soo tuuri jiray سيدنا wax ku raadinaysan si ka daran mil ka daran baa laydin ku dhufanaya sidan ka bedela sidoo ninkoodaga horay ugu sheegay bakaal abtiga aanu ahayn sidaan waxba lagu meelahayo sidaan si ka daran halo raadiyo baashana meel ayna jirinayaan laga doonin waxa kaloon rabaa inaan wax yar ka yiraahdo dalku dawlad buleeyahay nabadoonka kuma raacsani dawlad baa dalka ka jirta bacda siyaad bar dawlad aan soo marin baa Soomaaliya ka jirta قبك مركي اللي يراهدو نقالها مركي اللي يراهدو والدنيات دا مركي اللي يراهدو لبعو حي هيستا دولة دان ولي واح ليه مد اي سنجرين دولة ديه كهر يبي هيستا واي تبر دران تاي تبر دران حقاي كاتمد وان ترين يا دبعها ولي با تلفشينا دا وحان ربعين اقاعدة تان وركاس دولة دان صدح سنية الشام بلوت صدح سنية الليح بلوت رئيس الوسارة شقية دولة دان بالغاركي لمبر لبو أفر سرو أو لبب بلاد صدح بلاد لمن دولة مشارب حساسيات بالرعايات على جارك مياد يدنتين صدح محمد سياد بالركدب يو أنت إنك وكيل كوها دولة قبك عليها الصبح عير سياد على جارك ليه يلا بعدين كي سنو نجوري محابيس في الصومالية أو لقسم ري أو دمشق لقو قري أو ناقه هذي لجورسدي wax wadan kasta ka keenay oo halka airport-ka ay ku wada wayeen dadkii ayada laga arkay miyaad igu haysataan soddanka sano deyntii la lahaa wax qaarna la caafiyay haddana diyaarka loo yahay oo haysa ayada laga arkaa ciidankii Soomaaliya maxamed siyaad barre kadib soddanka sano wax lambar iyo liis iyo askariga loo baahan yahay maanta u sameeyay muxuu ahaa gal لو أسكاري لغا هلي كرو أو لمبر وسمي أو مشارك لبحينا أسكار تقالان إسا ليقانو سياد بركد دي بأيضا لغا هيا رون بطاي بطاي ساس هادا ما سعبي سان محاسو غيسان هاي لبعها سادي هاي ساتو ما وحان روداهينا دولت ماها والدولت وحبا كهال ليسان وحبا خالدان تبرتي دي با قابان فرقلين تششايا أنكو سيدر ولي بشان فرقلين تششايها وحادو كسونتين تركيا يضو اللغو شرايو قبره يفارح عبدالقادر ماشي كوة شرايين ولي ساوركي والله هيا عيضو جووت اللغو شرايو واضح هايسان وسيركي عريمه ديباد دو آخرين يكو ملوكي قبره ينو اوكال بدلي واقران هايسان دولة قبالات يضا مركي شرا هايان مع المدح وينها قبره ينو دحف دي جري واتقران هايسان واوكتهين مانتا دولة قبالية الصومالية هي مدحوينها هي رئيس الوزراء هي الدولة كلي قاض بعشرة أجنبي نو مي مادو مين أنا هين والدولة وأنا أحسن ماشي لكن أنا رمني مجوكتو وحكدي من الله هودا ما يستروا وحكو صهرة أنجا وانسود دوينة يا هذا الكلام بدونك هي إسلامك هي سلطانك وانسود دوينة يا وبرارجون في عنوي وحنا كتر لها ترى ده أنجا إن لجرتها سيدان waxu rabnaa waxba uma helayno waan ognahay
markaan soo tukanno dadkii halkan ka hadlay oo loo yeeray oo beelaha magacooda ku hadlahay iyo muxuu ahaa nin kasta qofkii la soo galay oo warqadda la watay inay meeshan ku soo noqdaan ay ku soo haraan si barnaamijka la baraarujiyay ilaa waxa hadii la sheego waxa la rabaa in wax laga gaaro si aan wax uga gaarno ballan dambe aan u samaysano aanu maxaa halkaa uga sii jaanqaadno waanan muxuu ahaa uga mahadcelinayaa nabadoon muxuu ahaa maxamuud iyo islaanka iyo suldaankaba soo joodintii ay sameeyeen iyo baraarujintii waxaan leeyahay dowladda ha la garab istaago ninkii hadda meel kale ka aadi kara way iska dhib badan tahay waad ogtihiin waxaa hadda maanta jira aan garab istaagno aan taageerno tabarteedaaba iska liidata waqtiguna waa dhammaaday waqtiga intay ka dhammaysanayso aan garab taagnaano ninkii markaa meel kale aadi karana meesha ha aado markay ka dhammaato laakiin intay ka dhammaanayso aan garab taagnaano aan garab soconno isku duubnidanadana aan ka shaqayno meeshaan cabanaysana waxaan leenahay idinkuna dadaala qoladan kaleo ay wax la jiraanayna waxaad yeeshaan sumad u sameeya.